hay'adda Amnesty International ayaa waxa ay ka hadashay isla markaana ay ku eedeysay Mareykanka in duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya uu ku bartilmaameed sadaa ma qasar mararka qaar ay ka soo gaaraan dad rayida. Cabdiraxmaan Kambaal ayaa warkan faahfaahinaya. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa baahisay in xog dhexdhexaad ah ay ku sameysay duqeynta Mareykanka uu ka geysto gudaha Soomaaliya ay ku waxyeeloobaan dad shacaba, taa oo sheegtay in cadeyn cad ay u hayso. Warbixinta Amnesty International ayaa ciwaan looga dhigay dagaalka qarsoon uu Mareykanku ka wado Soomaaliya. Waxa ay hay'addu sheegtay inay hayso diiwaanka 14 qof oo rayda oo ku geeriyootay duqeymaha ciidamada Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya, 8 kalena dhaawacyo xun oo halis ay ka soo gaareen. Sanadkan gudihiisa ayay sheegtay in Mareykanka duqeymo fara badan uu ka fuliyay, kaa uu ku leeyay dad shacaba iyo xoolo nool intaba. 5 duqeyn uu fuliyay Mareykanka ayaa la sheegay inay riboot ahaan ay hayso Amnesty, ka ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo ka dhacay gobolka Gedo iyo Shabeellada Hoose. Hay'adda ayaa intaasi ku dartay warar muuqaal ah oo hayso waxad gudub caalami ku ah Mareykanka in ay hayso hay'adda Amnesty International dagaalada iyo falandambiyeedyada Mareykanka uu ka geysanayo Soomaaliya. Amnesty ayaa warbixinteeda waxay ku dartay uu taliska Mareykanka ee Africom loo yaqaano inuu inkiray markii warbixin loo raadiyay, balse shacabka iyo weliba dabagal ay sameysay Amnesty International lagu soo helay dhibaatada shacabka ku dhacday. Tirada dhammaan ee dadka raidka ah ee waxyeeloobay ayaa waxa ay ku sheegtay in kor u dhaafayso 100 ruux, waxayna tilmaamtay in xogtan ay tahay mid dhexdhexaad ah, kana madax bannaan been abuur iyo weliba waxyaabo kale. Sidoo kale Amnesty ayaa sheegtay howlgalka military ee Mareykanka ee Soomaaliya in caqabad buuxda uu ku yahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa ay tilmaamtay inaysan waxba galabsan.